odayaal wax garad dhalinyaro iyo qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Oog ee gobolka Saraar oo Shir Jaraaid ku qabtay gudaha degmada Oog ayaa si kulan u dhaliilay maamulka ka arrimaha degmada Oog ee gobolka Saraar oo ay sheegeen in maamulkaasi gabi ahaanba aan wax waxqabada ka qaban intii la soo magacaabay gudaha degmada Oog. Odayaashii wax garadkani ka soo jeeday degmada Oog ayaa hoosta ka xariiqay in maamulkaasi iska horkeen ka wado bulshada wada degta degmada Oog, waxaana baaq cod dheer u direen wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland iyo weliba wasiirka madaxtooyada oo ay ugu baaqeen inay wax ka qabtaan maamulka degmadaasi oo sheegeen inay ka gaabiyaan arrimihii degmadaasi. Bulshadu maanta reer Oog waxay cambaaraynaysaa maamulka oo ka dhisan ee saddexda sano haysta. Bulshadii reer Oog waa cambaaraynaysaa, waanu cambaaraynaynaa si mugu iyo miisaan leh baan u cambaaraynaynaa. Waxaanu ku cambaaraynaynaa waxqabad la'aanta, nusuq maasaq, tixgelin la'aanta bulshada. Waxaanu ku cambaaraynaynaa magaaladaasi waa degmo maamulkaasaa dib u dhaca iyo sida rooga maanta ay taagan tahay ku celiyey arrimaha gudaha wasaaradda arrimaha gudaha madaxtooyada. Waxaanu ugu gudbinaynaa war hanala ka soo gaaro maamulka, hanala ka soo gaaro maanta Ilaahay uu baday Oog. Halkan waxaanu baaq uga diraynaa annagoo ah dadweynihii reer Oog Jamhuuriyadda Soomaaliland, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka oo ay arrintan qusayso, wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka soo jeeda degmada Oog. Waxaanu ka diraynaa halkan baaqayla dhaan. Waxaanu leenahay Oog magafayaal baa ka dilacay, waa saddex magafe, hanalaga soo gaaro. Wax cashuura iyo wax dhaqdhaqa oo ka socdaa ma jiro. Ummaddii baa la iska horkeenay, qabyaalad iyo reeraa la iska horkeenay. Waa ummad abaaraysan oo dib u dhac ku yimi. Waxaanu mar labaad baaqa aan ku celinayaa anoo soo gaabinaya xukuumadda Soomaaliland weliba Maxamuud Xaashi degdeg ha nooga soo gaaro. Baaqa waxaan u diraynaa Jamhuuriyadda Soomaaliland wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka soo jeeda Oog. Waxaanu leenahay si degdegan wasiir nooga bedel oo wax kuwa khayr qaba kuwa noogu soo bedel. Qodobka labaad, halkan waxaa jooga bulshadii degmada Oog culimo leh, adkar leh, cuqaal leh, waayeel leh, cakiskii leh, iryaankii leh, maatadii leh, cabanaysa ka cabanaysa Ilaahay wuxuu keeno waxa ugu xun aafada abaarta iyo aafada maamulka iyo musuq maasaqa baa ugu xun. Ilaahay isaga mahadle, aafadii abaarta waa naga jiri. Waxaa na haysata oo bulshada Oog haysata aafo maamul xumo haddii aan laga soo gaarin, taa haddii aan laga soo gaarin. Waxaa la sheegayay kuwa horo isdeldelay baa la sheegayay haddii aan laga soo gaarin ciyoontani ka dhacaysa. Waana laga midaysan yahay arrintooda miyi iyo magaalada degmada Oog waxay u kararsan tahay ma waa ka midaysan tahay cabashada iyo dulmiga iyo dib u dhaca iyo baabiinta magaaladii iyo deegaankiiba baaba'ay waa ka midaysan tahay maanta cabashada. Maamulkaas saddex sano joogay, saddexdaas sanaba waxay ku hayeen dulmiga magaalada, cidna u danayn maayaan, mid curyaan aanay u danaynin. Kuwaa imika halkaa jooga ee uu ka mid yahay macalinka curyaanka saddexdaas sano joogeen ba halkaasuu jiifay. Hadday heeye tahay iyo hadday abaaro tahay, dadkaa jilicsan ee mudan in loogu horeysiiyo marna uma xusaya. Waar hana laga soo gaaro arrimaha ay khusayso wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda madaxtooyada ee Maxamuud Xaashi uu hogaaminayo. Baaqaygaas wuxuu ku wajahan yahay in si degdegana looga soo gaaro. Geesta kale maayarka degmada Oog ee gobolka Saraar oo telefishinka Star wax ka weydiiyey eedeymahan culus ee u soo jeediyeen qaar ka mid odayaashii wax garadka degmadaasi ayaa iska difaacay eedeymahaasi, waxaana gudoomiyaha degmadaasi ku jawaabay: hadda ma fahanta, meel kasta dowladda cid ku mucaarada iyo maamulka jira way jiraan, waxa ay ku hadleenna waxba kama jira. Waa weye boogan bagaandhowey qof cadhooday, qof dan leh oo cadhooday looma baahna. Midda kale waxay isugu jiraan dad xisbiga mucaaradka uga dal u adeegay. Annagu maamulka haddaan nahay, ummaddaan u shaqaynaa, hadhiyo habeen iyadaanu heegamuno, annagoo arkab lahayn oo anigoo arkab lahayn oo aan gaari lahayn intaasoo mashruucaa degmada oo ka socda. Haddii aan dib u ridnay kamay shaqeeyeen, saldhig ma yeelatay, maxkamadna ma yeelatay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa sanabaan
المسعيد سلمان كيكو فوغان أرقى حرتا ستار تي في